qaar ka mid ah salaadiinta cuqaasha madax dhaqameedkii iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka maroodije qayb ka mid ah warfidyanka ugu waramaya gudaha magaalada hargeysa ayaa waxa ay si ballaaran u soo dhaweeyeen khudbadii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixa cabdi uu ka jeediyey furitaanka ajandaha shirki ay ku wada hadleen labada dowladood ee 14-kii bisha ka furmay waddanka jabuuti waxaana si ballaaran salaadiintani sidoo kale madax dhaqameedkani u soo dhaweeyeen khudbadii dhinacyada badan taabanaysay madaxweynaha somaliland kula garnaqsaday madaxda waddanka Soomaaliya salaadintani oo si isku mid ah u soo dhaweeyay ayaa sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelo reer Hargeysa ama Maroodije waxaan halkan isugu nimid inaannu hambalyo kaliya laaba uga soo jeedino waftigii reer Soomaaliland ahaa magaalada Jabuuti tagay sida raganimada leh ee waajibka ah ee arrintoodii u guteen malaha aniga waxa laygu horreystay dadkan ugu da'yarahay meesha isugu yimid odayaal dhaqameed aaqilo iyo qof walba oo ma wax garad ah si aan u hambalyeeno shirkii ka dhacay Jabuuti oo hoggaaminayay madaxweyne Muuse Biixi oo runtii ahaa shir aad iyo aad qiimo weyn u leh waxaan halkan iskugu nimid inaanu safarkii uu madaxweynuhu ku baxay Jabuuti ay ku wada hadlayeen horudhacahay Soomaaliland iyo Soomaaliya lagu wada hadashiinayay doodii iyo halkii adkayd ee ahayd mowqifkii Jamhuuriyadda Soomaaliland uu iska taagay ayaanu aad iyo aad ugu boogaadinaynaa madaxweynaha iyo waftigii hoggaaminayay maanta hadalka iyagu wuxuu ku eedan yahay ama uu ku beegan yahay guusha u soo hoyatay Soomaaliland madaxweynaha Muuse Biixi kalsooni weyn ayaanu ku qabnay awalba wuxuu ahaa nin tacab dalkan soo geliyay ilaa maalintii Soomaaliland la aasaasayay howlaheega ama dulmigii iyo dhibaatooyinkii halkan ka dhacay laga howlgelayay sidii layskaga qaadi lahaa se aan aad iyo aad ugaga gamaya maanta tiyo caalamkii oo dhan oo jooga madasha madaxweynuhu ka soo jeediyey waxa aynu aaminsanahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliland koona ilaa ka koone ee aanu ku soo tacabnay eenu u soo dhimanay oo maanta caalamkiina si wanaagsan madaxweynuhu wuxuu sugayay sidoo inta badan bay noo sheegay in madal hadalkeena ku habboon ayuu la sugayay dad badan baa ka hadlayay maalintii dhaweyd ee waadiis tagay wuxuu inoo sheegay inaynu doodeena iyo nidaamkeenu uu cad yahay laakiin aynu la suganno meel ku habboon madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay imid dhammaan quqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka halkan isugu yimid in ay hambalyeeyaan waftigii Soomaaliland ka tagay ee Soomaaliya wada hadalkii Soomaaliya waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigu hoggaaminayay wadahadalkii ay ka geysteen Soomaaliland iyo Soomaaliya ee hordhac ahaa waan ku hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee u sheegtay gartiisa iyo arrimihiisa hayay waxaanu ka fikirayna oo aanu ka seexan weynaynu yacni maarta aad uga warwareynay waftigii ballaadhnaa ee halkan ka tagay iyo sida caalamku uu isugu yimid magaalada Jabuuti ayaanu ka warwarsanayn warwarkii iyo fikirkiiba waxa naga saaray doodii uu madaxweynuhu soo dhigay iyo garnaqsigiisii sigii fiicnaa uu garnaqsiga baanu ku hambalyeynaynaa guddida farsamada ee saarina waxaan iyagana kula dadaarmayaa ereygii uu yidhi madaxweynuhu ahaa war horta balashiiska dambahay noo dambeeye wixii hore la gaadhay meel ha la dhigo inaanay ka soo dhaqaaqin kala dhaafin qodob nafsi Soomaaliland waan kala dadaarmayaa had iyo goor iraanka Soomaanta jaaniska ka faa'iisanayo waanu goosannay horta Soomaaliland in iska diisa weeye Soomaaliland iyadoo dalkeedii xoreysay oo caydiidna soo dirtay oo caydiidna xamar xoreeyay ayaa iyadoo salaamu calaykum la oran dowladda samaystay marka cidda goosatay waa taa weeye horta marka hore waa meel laga filayay iyo goob laga dhigay marka hore farxaddii baanu la qaybsanaynaa allahuma salli cala maxamed waanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo waftigiisa waxa kaloo nu hambalyeynaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelo gogosha dhigay hambalyadaasna aan ku darayaa madaxweynuhu horta in badan buu noo sheegay inay gartiisu u duuban tahay
ولسوغي مدل عالمية تينا ما تغسورة قشة الحمد لله رب العالمين المدء مرلوب درداران كردي قيا أنا واحد الكسوكو بيا وحن لايون مدحدي أفريكا يو عالم كي قوبت جوغي يو القد دافر سماء إلا ساري حكا الدولان لبادي أركتيوت أما لبادي دودوت إيا لبادا مدحوين كوكا لهادلين سمع العبدي أحمد كريلا كالسان تيفي هرقيس بي سي شركة تلسوم وحي معا ميشيدة دالك ديبادي ساچوكتا اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغوغا چوغا لعاق اوديري كران اهلادو دا ايا اصحابتو دا ابك بي سي وحا تسيفدود لعاق اوديري كرتا اديغو غوريغاغا چوغا لو ديرو هنا وحو كوهيليا ساد اما اكاونت كيسا دار السلام بانك حدبا سيادو استعماشو ابك بي سي وحاد كلاسو ديجي كارتا موبيل كاغا بي سي سيفودود لعاق اوغو دير اديغو غوريغاغا چوغا بي سي بي سي بي سي بي سي